الله عافيه waxaa degmada Boorjeenle ee gobolka Nugaal ku dhibaateysan buuraan Jaamac Hussein oo ah wiil 3 sano jir ah buuraan ayaa gudaha dalka waxba looga qaban waayay xaaladiisa caafimaad sida ay noo sheegtay hooyadii soo geysay dhaqaatiir kala duwan dhaqaatiirtiina waxay wacdeeyeen in aan dalka gudahiisa aan waxba looga qaban karin laakiin u baahan yahay in loo qaado dhaqaatiir dalka dibadiisa hooyo Faadumo Hussein Maxamed oo wajigeeda laga dheehanayay murugada wiilkeeda xanuunsan ayaa SBC u sheegtay wiilkeeda xaaladiisa caafimaad inay u soo bandhigtay ummadda muslimiinta gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed iyo cid walba wax u qaban karto wiilkeeda yar Allaah caafimaadka baxshe walaale soo caawi buraan oo awil saqiir oo waxba aan galabsan xaaladiisa caafimaad ee aad u culus tahay sida Allaah uu ku caawiyo waxaan mahadcelinayaa TV-ga SBC saaxiibkay nagu soo booqday gurigan ilmaha xanuunsan ku hayna oo degmada Boortile kamida ilmahaas wuxuu xanuunsanaa muddo 9 bilood iyo bar hadda marasa wadamo badan baa la geeyay wadanka gudihiisana waxba laga qaban karin baa taqaadiirtii isla raacday oo cadeysay haatana waxa weeye aniga iyo aabihiis quraanka ilaahay kariimka baan hadda gabagabadii maraynaa waxalaala waxaan hanti iyo awood haynana way ku dhamaadeen waxa weeye muslimiinta nuunaha loo diray sawirkiisa meel kasta ay joogaan waxaan ku codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii ay noo heli karaan oo taqaadiirta dalka dabadihiisa. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ilmaha sagirka waa ilmaha yar oo aad u jeedaan waxa u galabsaday malahan wuxuu dambiga u leeyahay malahan muslimiinta ayaa xoogale oo carada maraysa lagu tabatusayaa waxa weeye qof walba wixii ilaahay ku keenaa waa inuu u samraa alxamdulillah ilmahaygu buu ahaa ilma saqiir buu ahaa ilaahay baa isiiyey dhibta haysata waad u jeedaan waan ugu samray hooyadiisan ku ahay waa ku watay haatana waxa weeye 190 waxaan muslimiinta ka cadsanayaa inay dalka dabadihiisa taqaadiirta ay waxayga qabtaan. Lambarku waa 788-19-29-28-29. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Boortile. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.